mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee magaalada Laascaano tababar uga furay gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Sool waxana ugu horeyntii halkaas ka hadlay saaka waxaanu halkaas ugu nimi workshop kan halka maalin ah oo gariiqan Cali Baashe inoo hoggaaminayo waxa weeye wuxuu ka turjumaya shaqadii ay u xil saarnaayeen qayb kamida shaqaalaha heer gobol iyo heer degmooyin ee komishanka qaranka doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland shaqada maanta la rabo inaad qabataan qaybti wax badan bay ka soo shaqeeyeen waa murashaxiinta sidii foomamkii iyo qoraaladoodii dugmatigoodii sidii aad u qaban lahaydeen iyo foomkii aad ku qaban lahaydeen iyo habkii aad u maamuli lahaydeen ayaa workshopkan ku saabsan yahay degmo kasti golaha deegaanka saddexda xisbi qaran ayay waxay qabanaysaa shaqadii laga doonayay oo ah saddexda xisbi qaran golaha deegaanka cidii ka tartamaysa qof kasta foomkaas la rabo iyo dugmantigiisi oo dhammaystiran markuu dugmantigiisi qofku soo dhammaystirto oo xeerkan idinku qoran workshopka iminka habraacan iminka gariiqanku idin dhiibayana ku qoran markuu intaas soo dhammaystiro form baa jira aad buuxinaysaan la yiraahdo N5 formka waxa la doonayaa qof kasta in mas-uuliyad iska saaro idinka la idinku xisaabtamaya markuu qofkaas soo dhammaystirto shuruudihii laga doonayay oo ku xusan xeerka doorashooyinka 91 2020 marka waxaa loo baahan yahay qof kasta si mas-uuliyad leh si xilkasnimo leh degmo kasta inay isaga xil saarto oo qofkii golaha deegaanka u tartamaya ay u qabato foomkiisii hadduu yahay kaarkii dhalashada hadduu yahay waxbarashadiisii hadduu yahay shuruudihii kale laga rabay waa in la dhammaystiraa marka waxaan idinku wargelinaynaa inaad xil gaara iska saartaan qolada gobolku iyaguna waxay qabanayaanin foomamkii golaha wakiilada iyaga waxay saaran wixii gobolka Sool u tartamaya inay ka mid noqdaan golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iyagana waxa laga doonayaa inuu qofkaasi shuruudihii buuxiyey fitin iyagu ma leh laakiin foomka laga rabo waraaqaha laga rabo inay dhammaystiran yihiin marka la dhammaystiro N5 shuruudaha ku qoran qof kasta iska akhriyo foomka buuxiyo qof kale mid ha siiyo midna bashqada ku soo rido midna faylka ku reebo marka waxaan idinku bogaadinayaa inaad u dhug lahaataan oo qof kastii uu waxa weeye maskaxdiisa furo oo uu dhug u yeesho inuu shuruudaha siduu uga soo bixi lahaa rag badan oo soo shaqeeyay rag badan oo aqoon yahanaa waxaan u maleynayaa hablaha inanu baa ku jirta xagga aad baynu ugu gafranahay inantana waa soo dhaweynaynaa insha allahu jandarkana insha allahu wuxuu inoo noqon doonaa number 1 in ay qaataan doorkooda waxaan leedahay soo dhawaada waxaan leenahay si fiican ha loogu arinta ha loo dhug ha loogu yeesho maskaxda ha la geliyo wixii aad uga baahataanin gariiqaanka iyo Cabdishakuur oo assistant operationka osna idinla jooga maanta workshopkaasi si fiican ha looga baaran dego sadla wada socotaan waxay noo bilaabi doontaa shaqadii ugu adkayd oo ah kaar qaybinta wixii aynu ka soo shaqeynay diiwaangelintii iyo dhammaan shaqooyinka aynu soo qabanay bilihii u dambeeyey maxsuulkoodii iyo wixii ka soo baxay waa kaar qaybintii waxaa loo baahan yahay kitaab jaamaca layna wada mariyay qof kasta oo komishanka u shaqeeya wixii ugu muhiimsanaa oo ilaahay ummadda u soo rogay ayaa lagu dhaariyay waxaa la rabaa si mas-uuliyad leh si xilkasnimo leh in hawshaana loo guto gobollada gobolka iyo degmooyinku mas-uuliyadda koowaad iyagaa iska leh gobolka iyagaa jooga waxaa idinla shaqayn doonaa dad u tababaran oo ah supervisories iyo secretaries
وقدوميال يحق حق هايمو أما ده أوبريتر سمير كوري نوع هنجري لكن من كوا سكرتيري وحق هيم بين غندوران عد كستوى حلقة ربع مسؤولية حلقة ربع إن لقى إلى عليه إن دتكو إيكو غصبان قف أنكار كلا هين وقاته وحاران قف كستي وإنه كارك وسبو لها وقاته لكن قف كلين وقاته ما تاني إن شاء الله تردارا كتمين كردي غندورنا آدي آد بعد ما هسنتهين وحان آدي نكون بقاعدين يعني أنا دختي غير لسان إن آد كلا ضمبين تا إيو دتكو إنه جاي نسوي كي ما أنت دورش على وده كده إن آد دتك إسكو رمسا صدق حابلو وصوص على السوليتر وين نقطة وين أنا دتك كده حبل من وين هذا العيد صاحب للنقطة وين أنا نقطة قف شغديسة يجوري جيسة عن ميروقده وأيو قف كسيح بكادية هدي أت وكاين جد بنا بري أذيع وحكورنا يا واحد هاي خائن مركا أنت مستقبل كاجا قف كله قد من لهي كاجا لسه كاجا أدون إيو آخر ورسه إنها وحي صوب حيا وينودح أما قال وكيل الله ترتما أما قال الدجان هو ترتما وحي لله يا قف في أمضى سدورته أما حق كصوب حق أيان نقول نحلي هذانا لكن يين نقول نحمل من مركا وحوي وحي دردار نهرنا والديري تبنا إن شاء الله وإنه وكل بدونا لو سنا بلينو كبه هي استحترام إيو استناسل بلينو كبه هي dadka inuu role model u noqonaa inuu ka baahayo oo dadku inuu ku daydaan oo yaraan commission kaas waa commission wanaagsan waa dad ismaqla waa dad sir leh waa dad ilaashada dignitygooda iyo sharaftooda mas'uuliyad leh hawshooda ku filan dankiisa waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool waxana uu sheegay mudanaya mudanayaal iyo marweyn kulli mas'uuliyad adag baa ina saaran xaasoon xitaa arab laad absoluut tilmaame إذا كان لدينا تلمام معي وضع المرسان يشقد قبنا سنوع عيتهاي رق بدن وصو شقي واي أرقا إذ كتيرة شقوين بدن ونتي كميش كان سواق بتاي ودردير نصو شقيني حل كاس نمو إيو واي النمو إيو إكسبرينس كي أقوان تا الله هيدين أكو شقيسان داد كينا نعطسو سارتان واي دادو ناكسي نوصب حان بيمهيمة لوكو متسكا إيو وحا عادر ليد كتاب باري اللا أورورونا إيو وحي مسول كتاي داد كصوب حينو عايهين هذا الشيء مركا دورشة دعضو أو داد صوب حان een system ahaan iyo dawlad ahaan iyo nidaam ahaanba shacabka cabasho ka yimaado waxa la yiraahdaa dadku filan nooma soo bixin waxna looma qabto een dadku haboona lama soo saarin maanta een de waxa weeye waa maanta qofka wanaagsan ee runtii umada wax u qabanaya ee ay dooranayaan cida runtii aan musmaas ku soo bixin meesha uu ka bilaabanayaan waa documentiska iyo waxa marka umada waxay kala xadeeyo waa sharciiga een qofka jacayl iyo naciib ah qofka ee la aan weey ninkii xisaas u dhameystiray hina oo dhameystiray process soo maray een xisbiyadu hadda jeer iyo qof walba in jacayl is umu raba heel ba halkii heel ba igeliya laakiin ninkii xisuu dhamaadaan oo dhamaadeen idinku culays gaar saar meesaan ki ay u dhamaan waayaan ee la aan een sida ay idin sheegay kulli waxa cid walba inay shaqada ku ekaato muhiimah een maanta waa xaaladda waa finalkii u dambeeyay een waqtiga ugu dambeeyay waa ku jirnaa waan maleenayaa hadii kaarka la qaybiyo wixii loo dareeraabo waa doorasho marka ilaa waxa ka baray inuu doorashadaas wanaagsan inuu gaarsiiyo amni iyo nabadgelyo inuu gaarsiiyo xilkasnimo fara badan iyo odnimana ay saartaan een de mas'uuliyadina idinka idin saaran tahay oo haddii kale idin ku soo wareegtay shaqada ugu badnayd ee la qaban lahaa ee dadka nooca ay soo baxayaan een komishanka saaran tahay runtii waxa xisbiyada idin soo gudbiyaan iyo waxa la idin keeno inaad xeerka ku maamushaan doorashooyinka habraacyada aad raacdaan shuruucda uun aad fulisaan intaas aad fulisaan idinkana aad idin maamayso bulsho wanaagsan nadiif ah oo idin soo baxaysa een ilaahay wax ka baray inuu inuu gargaaro doorashadaas doorasho wanaagsan oo si amniyo wanaagsan inuu dhacdo tatayale oo umadeena iyo shacabka wax ka bedelna ay noo soo baxaan xariirka Star Television ka Star Hargeysa.